in badan oo bulshadeena kamid ahi waxay caan ku tahay isticmaalka noocyada maandooriyaha haday noqon lahayd qaadka haday noqon lahayd khamriga haday noqon lahayd xashiishada qaar badan oo kamid ah waxay isticmaalaan noocyada sigaarka waxa soo dhan marka la isku soo daro waxa soo dhan waa balwad hadii si kale aan yiraahdo waxa soo dhan waxa noqonay kamid yihiin noocyada maandooriyaha qalbiga bini'aadanka bedela muuqaalkeena yare kooban waxaan ku eegi doonaa dhibaatooyinka ay maandooriyuhu ku leeyihiin bulshadeena ama guud ahaanba bulshada isticmaasha dhibaatooyinka ay ku leeyihiin maandooriyuhu bal ugu horeyn daawano Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo inooga yaro warrami doona dhibaatada uu maandooriyuhu uu ku leeyahay qofka bini'aadanka iyo meelaha uu saameynta kaga leeyahay wixii diinta waxyeelaya waa mamnuuc wixii nafta bini'aadamka waxyeelaya waa mamnuuc wixii aqligiisa waxyeelaya waa mamnuuc wixii sharaftidiisa waxyeelaya waa mamnuuc wixii hantidiisa waxyeelaya waa mamnuuc wax kasta oo shariicadu ay mamnuucday shantan midun weeyaan shantaa shay aynu sheegnay mid ka mid ah ayuunbuu waxyeelaya ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima war naftiina hadilina waxay culimmadu yidhaahdaan dilka midi waa markiiba inaad kaw kaa tidhaahdo midna waa inaad in yar u soo dhimato kolba ina ku baxdo maandooriyaashu kolba in yar bay dilaan mar qura ka wada odhan mayso nafta kaa bixi mayso sidaa uu sheekhu sheegayba maandooriyuhu wuxuu dhibaato laxaad ku leeyahay bulshadeena meelaha uu kaga leeyahayna waa shanta meelood ee uu sheegay sheekhu waxa ugu horeysa diinta inuu maandooriyuhu wuxuu dhibaato ku leeyahay qofka diintiisa waayo qof maandooriye iyo balwad isticmaala salaad ma tukanayo ilaahay ma bariyo ilaahay ma caabudayo ma soomayo cibaado badan lama iimaanayo bal waxa laga yaabaa shanta salaadood ee lagu leeyahay qaar badan oo kamid ah inaanu tukaninba iska daaya laga yaabaa qaarkood inaanay bilo aanay salaada aan masaajid ku tukanin marka waa dhibaatada uu maandooriyuhu ku leeyahay dhinaca diinta oo muxuu ahaayay qofka diintiisa uu saameyn ku yeelanaya waayo qof cibaadadiisa ay xumaatayna qof muxuu ahaayay diintiisa ay wanaagsan tahay ma aha sidoo kale maandooriyuhu waxa uu dhibaato uu la xaaleh uu geysaa qofka sharaftiisa waxaad arkaysaa nin weyn oo hebel ahaa oo khamri cabay oo suuq dhacdhacaya waxaad arkaysaa nin weyn oo hebel ahaa oo inta jaad lagu yeeshay kalarka ay gabadh iska laalaadisay waxaad arkaysaa nin weyn oo tol iyo xigaal iyo xigte iyo muxuu ahaayay xidid bale oo intuu suuqa istaago oranaya waxaas intaasoo siinayna mijinta qaada waa intaa la suuqa kaga dhawaaqaya oo mid yar iyo mid weynba ay muxuu ahaayay ay ku soo marayaan waa sharaftii qofka waxa laga yaabaa in qofku si uu jaad ama balwada waxa uu balwada u leeyahay uu iibsaday in uu dadka muxuu ahaay dadkii laga xishoon jiray in uu wax weydiisto oo uu yiraahdo uu lacag siiyo uu yiraahdo waan gaajoonaya laga yaabaa qaar in masaajidada ay soo istaagaan iyagoo si ay balwad ay u cunaan ama jaad u iibsadaan ay khamri u iibsadaan masaajid soo istaagaan ay dadka baryaan ama ay suuqa soo istaagaan ay dadka baryaan maandooriyuhu sidoo kale waxa uu khatar ku yahay maalka qofka waxa laga yaabaa qofku isagoo shaqaysanin inuu maanta dhan dadka bariyo oo hebel garaaco hebel la hadlo oo yiraahdo waxa aan u baahanay waxa ay siiyo lacag ku weydiisto oo jaad ku cuno ooridiisa iyo caruurtiisana ay gaajoonayaan oo u baahan yihiin nafaqo u baahan yihiin oo wax iskuulkii laga soo eriyo oo malcaamadii laga soo eriyo iska badaay macal qaar uu dhalay oo guriga jooga aan waxba dhiganinba gabadhiisii laga yaabaa in nafaqo darro iyo gaajo muxuu hayay guriga dhexdiisa ay u joogto isaguna uu halka mijintaada la fadhiyo halka uu ku cunayo taasina waa nasiib darro aad u weyn qofka qaadka cuma balwada lihi waxna ma dhaqdo waxna muxuu hayay waxna ma dhigto waxna naftiisa kuma soo kordhiyo wixii siiba jeebkiisii iyo wixii uu shaqaysay wixii dadka qaadaba jeeb kale ay ku dhacayaan sidoo kale balwadu ama noocyada mukhaadaraadka waxyaabaha ay jirka bini'aadanka ay saameynta ku yeeshaan waxa kamid ah in qofka naftiisa ay dilaan naftiisa markaan leeyahayna waa caafimaadkiisa qofka caafimaadkiisa in ay dilaan
balaan yara dhageysano sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo muxuu ahay arrinka abalka yar hadlay waxa ilaahay quraanku tilmaamaya wala tubadhir tabdhira إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا حولها إن لجوبنا ما الخسارين وحولها صيدين هجوبنا بالليل كوا حولها سدا أجرا وشيطانك ولا الكبا الله قتل مامي سبحانه وتعالى شيطان الرب يجيبك قالوا نوعية من دوريها أما بلوده waxay qofka bini aadanka ah ku keenaan saameyn xun haday noqoto jirkiisa iyo aqligiisa oo wada socda jirkiisa iyo aqligiisuna inta badan way isku xiran yihiin oo waayo qofka nervous systemkiisa ama habka dareenwadkiisu inta badan jirka ayuu maamulaa waxa loo qaybiyaa laba qaybood oo loo qaybiyaa marka saameynta uu jirka iyo aqliga uu ku leeyahay maandooriyuhu waa short term effect iyo long term effect short term effect waa saameyn qofka haysa muddo kooban oo muxuu ahay inta ay maandooriyaha ama noocyada mukhadaraadku ay jirkiisa ku jiraan waxa weeyaan waxyaabo uu qofku dareemayo oo jirkiisa ka muuqda long term effect-una waxyaabo waqti dheer muxuu ahay markuu soo isticmaalo ay ku imaanayso oo jirkiisa muxuu ahay uu dareemayo haddaan ku horeyno short term effect-ga ay leeyihiin muxuu ahay noocyada maandooriyuhu waxa kamid ah qofkii in muxuu ahay uu markuu balwada u bilaababa ama uu balwada saaw cunaba ama haduu ku cusub yahayna inuu dareemo relaxation wax loo yaqaano farxad iyo muxuu ahay rayn sidoo kale inuu dareemo hurdo fara badan sidoo kale inuu dareemo matag inuu dareemo muxuu ahay shuban fara badan in yalaaluga fara badan uu dareemo waa qofka ku cusub ee markaa muxuu ahay balwada markaa bilaabay waxyaabaha kale ee qofku uu ku keeni karo waxa kamid ah change in moodkiisa baa isbedelaya qofka oo muxuu ahay wuxuu noqonayaa qof muxuu ahay moodkiisa iyo muxuu ahay deganaanshihiisa iyo fikirkiisa iyo sida muxuu ahay noloshiisa ay isbedelayso qof aamusan baad arkaysaa qof marka qaarkood iska faraxsan baad arkaysaa qof already behaviorkiisa uu qofku isbedelay ayaad arkaysaa qof meel ka fikiraya oo kale ayuu noqon karaa sidoo kale waxa kamid ah hadalkiisa waa qofka isbedelaya oo nervouskiisi ayuu saameyn ku yeelanaya kadibna muruqyadiisi ayaa iyaguna isbedelaya qofkii dawlad hadalkiisi waxa laga fahmi maayo oo hadal isdhexdaasan buu la imanayaa qaylo ayuu la imanayaa wuu dhurmayaa haduu doono waaba aamusayaa oo jiiqba oran maayo sidoo kale waxa kamid ah qofka in maqalkiisi ay wax badan iska bedelaan oo ku yiraahdo waxba hadlayo oo waxba sanqarayo oo waxba la soo ordayo wax aynkaas ay uu maqlo sidoo kale waxa kamid ah in aragtidiisi iyo muxuu ahay sidoo uu arkayay ay wax iska bedelaan waxyaabo aan arkayn in muxuu ahay indhihiisu ay soo qabsadaan loss of coordination xiriirkii maskaxdiisa iyo muruqyada ka dhaxeeyay ayaa isbedelay wax laga yaabaa uu kacayaa uu dhacdhacayaa waxa laga yaabaa inuu arko uu yiraahdo haadaan baad ku dhacaysaa oo god baad ku dhacaysaa oo kale waxa laga yaabaa in markuu istaago kolba inuu dhaco waayo coordination-kii baa lumay xiriirka ka dhaxeeyay muruqyadiisa iyo maskaxdiisa nervous system-kiisa ayaa meesha ka baxay sidoo kale waxa kamid ah qofka inuu ku keeno sida hore sheegnay long term effect in qofka saameyn muxuu ahay waqti dheer ah oo muxuu ahay ay ku keento lambar 1 waxa ugu horeeya noocyada kansarka inuu jirkiisa uu qabatimo haduu qaad cuni jiray ama haduu alcohol iyo khamriga xaadu cabi jiray laaziman in noocyada kansarku ay jirkiisa ku sameysmaan ama buuriga sigaariyaha cuni jiray waa laaziman in noocyada kansarku ay jirkiisa ka soo ifbaxaan waa long term effect sidoo kale waxa kamid ah xanuunada la isqaadsiyo TB-da kamid tahay xanuunada kale joonisku ay kamid yihiin iyaduna in iyadana muxuu ahay marka uu difaaciisu hoos u dhaco qofka in muxuu ahay ay ka faa'iideystaan oo ay ku soo laba kacleeyaan waxa kamid ah qofku inuu carab badan yeesho oo uu muxuu ahay marka soo moodkiisu hore u soo bedeli jiray markana uu inay caray isu bedesho inay deganaanshiyaal aanu qofku dareemo warwar fara badan iyo walaac fara badan uu qofku dareemo waxa kamid ah qofku inuu hurdo la'aan fara badan uu dareemo oo hurdadu ay ka guurto waxa kamid ah qofka inuu immune systemkiisa difaaca jirkiisa hoos u dhaco oo dabad xanuunada aynu sheegnay ay ka faa'iideystaan
sidoo kale waxaa ka mid ah in qofka abataydkii uu ka lumo weydkiisii uu isbedelo qofku haddii uu marka qaarkood uu noqdo qof caata ah oo dhuuban oo muxuu ahaayey malnutrition uu ku dhaco sidoo kale taa bedelkeeda qofka inuu caloosho intaa leegaato ay weynaato oo muxuu ahaayey uu isbedelo uu xaydh fara badan yeesho oo caloosho ay weynaato sidoo kale waxaa ka mid ah qofku inuu macaan yeesho oo kale qofku fadhiyay ee inta badan meel fadhiyay qiilayay ee shaaha macaan cabayina ama sokorta faraha badan la cabayay maalinta laga yaabo 8 saacadood ama 7 saacadood fadhiyo meel in uu macaan uu qofkaasi yeesho dhiikar inuu yeesho qofkaasi oo muxuu ahaayey uu dhiikar uu la soo dirso oo waxa kale ka mid ah memory-ga qofku inuu memory-giisu uu lumo oo maskaxdiisii iyo muxuu ahaayey sidii wax u xasuusanayay kaydintii maskaxdiisu ay wax ka sii noqdaan qofku haddii uu ahaa qof shaqaale ah oo qaadka qabatimay ama noocyada balwada waxa laga yaabaa qof habeenkii oo dhan muxuu ahaayey balwad isticmaalay habeenkii balwad isticmaalay subaxii 6 subaxnimo soo kici maayo taa lafteedana taskiskiiska iyo shaqooyinkii laga doonayay iyagana failure bay noqonayaan oo shaqadii waa laga eriyaa qofkaas wuxuu noqonayaa qof tensionkiisu uu kacsan yahay mar walba oo conflict iyo khilaafaad fara badan iyo sharwada isu bedelay buu noqonayaa qofkaasi oo laga fadhi waayay dhammaan waxa aynu sheegnay oo dhami waa dhibaatooyinka ama effectska ay noocyada mukhaadaraadka iyo maandooriyuhu ay ku leeyihiin bulshada isticmaasha